السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا سيدا أوكتين مانتو أربعة وحن سوديا قصة النورة دتكي لا سعود بابا كاساك دتك حتى أولا سعن وحن دها قصة النورة سوديا نورة أو مقالة تمادي إيو نورة هويدا لكل انتي ما شاء الله. نورة يعني سيدا ميغ سي مركي جوكتي اكفليس مقالة أمو نقانين نور oo mucjisada ugu koobaad ee ku noqotay magaalada Cariiri ku noqotay ku dhibtootay qof kasta waxa meel kasta markuu ku cusub yahay yani way ku adkaanaysaa oo aniga wada waxa markaa ay ugu adkaatay waxa filan wax kala la kulmay soo qof kasta markuu magaalada meel oo ka sijir markuu maanta aad iyo aad ugu adkaanaysaa sida ogtiin badanaa waalidiinteena badanaa ma loo sheego miiga saanada ugu soo dhaqmaysa magaaladana saan waa dhaqankeena waxaas ilmaha badanaa wax looma sheego oo waalidiinta badanaa ilmaha wax ma u sheegayaan war naga tagriya levelska si dhahaba magaalada way la qabso waasi aad iyo difficult ugu noqotay Cariiri ku noqotay soo sida oo la qabsatay way ku adkaatay aniga waxa dadku kuwaana markasta waalidiintu kuwaana ilmihiina priority-ga siiya ilmihiina magaalada u aragtaa magaalada u aragtaa ma la qabsatay how is your life amal in ilmaal laabta la geliya saasa fiicnaan lahayd laakiin ma noqon nuuro ma helinba alxamdulillah inay hooyadad u timaaday alxamdulillah yani cunug kastana ilaahay waalidkiis kama qaado نور wax uu ku wada mucjiso badnad ay la kulantay waxay ahayd oo sir id u qarsoonad markasta way ahayd iga sheekaysan markasta marka aan soo xasuusto iska qosla waxay la yaabtay waligeed wajigeed maysan arkin waxay la yaabtay maraayada markay tagto qof ay arkaysaa markii gadaal maraayada gadaasheed ka martay qofkii malaha markii soo laabato qofkii still uu joogaa marka sax tirar magaalka life waxa way mid life loo kulmay iyo mid qarsoon ilaa kan qarsoon oo hadleen waa ka maraayada kan life kan waa ku hadda oo la kulmaysid miya saasay isdhahaday iyadoo mucjisadeeda u qarsoon oo la yaabsan nuur waxa la dhahay musqushaan ayaa la galaa musqushaan saan waa loo mamushaa musqushaan gal musqushi way ka soo cabsatay oo ka soo tagtay waxay dhahay waxaan maxaa waayo dadka dhan feel u galayaan banaanka oo baawurka especially parking way ayaa iska camiratay وأقصد دير البادية إنه بنانك مسقشي سبنانك وأسمسقلها در المجال كأنك قبل الحمد لله إله سبحانه وتعالى عرضنا الله استره وإله كأستره مقبل يجا بنانك إسكفري سنة الحمد لله إله ور البادية نجدين الحمد لله أنا بنانك إسك عمرتي أنا إذا عنده هاف أمرتي أنت إسك كعلي أنت إسكفري ماشي باورك باركينج أو لو باركينج إسكفري إسك عمرتي ماشي مركز ولا سو عناتي ولا سو خيلي نوحل ده محاوى مال مسخلة بلوغة تسي واي بناكا وعمرنيسا البادي ما تهاي نواد هذا باب البادي بادية مالي واب بر البادية محابة واب عادي مشان انت عادي ودول عادي واي حقنا واب مال ومجد ديفرنت او بحيث انت فريش عارفه ماشي انا بكفي عنك شده ماشي ايد الماتين ساسي بتاعنته مجلسada labaad ee la kulantay saddexaad la kulantay kala waxay ahayd dadka waxay cunayaan reer magaalka laba xabad saddex xabad canjeero reer meegan waa ogtahay waxa oo qadada iyo quraacda iyo cashada reer magaalka ay ka dhiganayaan reer baadiyaha hal mar digsiina calooshooda sida geelka weyn calooshooda weynta ogtaayna so laba xabad canjeero loo soo dhigay laba xabad canjeerada way diiqawaysay marka iyadoo laba xabad canjeerada qaati ka taagan oo yaabsana dheesan canjeerada ay deeqaysay xal dheesay ونور ولو فكري وحال ما دام عجلة دقيقين وأنا بري أري لو صاغلا بريدي بريدي أري لو صاغلا بريدي ولا أنا قسمكم في يعني أنا كشكل بريدي أري لو صاغلا sida canjeerada ugu darsato oo caloosh difinka gashay reer magaalka ilaanas difinta u cunaa caloosh difin waa noo reer baadiya caloosh nadiif waa noo caan geel iyo soor nadiif caloosh nadiif waa waxa la tan wax ma deeqayaan birida ariga waa inaa la siiyaa amaajig إذا بريدة مركي لسي واي فرحتي أنا حد أماجك ولا يا بار وحدا قبرتاس مسكين تواب اللي دلايب ولا دلايب مسكين مقوي إذا لكن واي بكح الشيب وحي بريدة أرجع عن جرد واي بكاش هو بعنو جرتب نانو بريدة إيجا والسوق لو في جرميام أقان ساس هذي جرم بريدة أرجع ولا عرف بدن تاعه مكي واحد لو قدر سنة صوب قاعد وعرفها صومالي والله لكن
eegana waxay ka wadaan xoogaa caloosha dufansa oo gasho oo canjeero badan iyo bariis badan iyo baasta badan waxaan mafahmaysi so waxyaalahaas ee la yaabto iyo midda kale oo afraad ee la yaabto waxaa waaye insha allah tana ugu dambaysa insha allah next week aan soo koobi doonaa insha allah qisada waxay la yaabtay aadaanka oo la aadaamaya markii yacni soomaaliya kastoo maxadidna aadaanka noo shiiqa uu qaydiyo abaada banaanka istaagta waxay dhahday maxaa ku dhacay magaalka wax oo iyaga oo u kooban mee qabaan xasaan dhan lagu qaylinayo aadaanka Soomaaliya waa yaabta shiiq inta kusoo qaylina shiiqo kale inta kusoo qaylina shiiqo kale inta kusoo qaylina ogtahay no so aadaanka ziyaada iyadoo ula yaabsan wax explain ku siinaana malaha ogtahay Soomaali badan ciyaalka explain ma la siiyo meeshan saan waaye waa la dukadaa inta kan waa inta kaas waa inta kan waa wax dhaha madadkii magaalada joogtaa loo sharxayna ugu weyn ayay insan soo dukanaa saan u dukul laab ko hadda cusub maxaaba ka sheegayba so inshallah next week inshallah aan soo day doonaa nuuro oo tamaneenayso inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala iska oofsado sababtay u tamanaysi inuu iska dhimato sababtay u tamanaysi dadka qaburada dadka waa la wadaaya way dhimanayaan ani malakal moodka maxay ugu nacay mooskay wata nuuro tamaneenaysi inay dhimato nuuro abtigeed imaana iyo maxuu ka rabaa abtigeed inshallah next week aan soo day doonaa hadda ciid aan ku mashquulsanahay ciidii adduunka aan daba ordoynaa raali noqdo haddaan soo gaagaabi raali noqdo inta nuuro la socoto halkaas inta la soconna kusoo dhawaada aad iyo aad idin jeclahay ciid wanaagsan rabadaanka inta yaroo ka dhima kuwii khayr ku dhamaysta allaha naga dhig dambigeena dib waalideen allaha dhaafo qasadaan true story waa in yar been ku diraaya aniga mariba hadda birid inta ina been isi socoto marabo waxyar oo qasar dhab leen soo gelihayna insha Allah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.